بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أول أكسن إغياري مالو باد جوكتان هالكن وبرتا عن كلنا يوتيوب كأي نحرك ورقة قد بدا برهامي شكالة دي خقوسو قد بيدونا يأتكود دون دونتان وحاكمي النغانية كلنكي شري إيه بلاها دقودي إيه مروسده إيه لوغ هدلي لعقتي لقدعي حسن علي قيري محا كسو بحي حق حساسي وعرن كالا حيرتا إليسو قد بيدونا waduhuna ku xigeenka Kenya isaga oo qeylaya ayu fariin ajeeb ah diray oo dabcan daareed Soomaalida Soomaaliya yana qarxiyay ya askari masuuliyadda amaanka dalka xog xasaasi oo arinka la xeerto inay soo gudbi doonaan gudiga doorashooyinku waxay ku qasbanaadeen inay ka aamusaan arinka Fahad Yasiin Haaji Daher agaasimii hore hay'adda nabadgelyada iyo sardoon qaran Soomaad ee NISA deri waxa uu wali ku sugan yahay magaalada Boosaaso isaga oo la yahaatan xal u raadinayo caqabado waaweyn oo ku xiran magaaladaas oo la xeyra abdiga iyo sidoo kale isqabqabsi halkaas ka jira soo dhawada dawladda qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa hadii eeb uu raali ka ahdo balse hadii aad nagu cusubtaa waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir hagaag aynu ku bilowne daawadyal waxa magaalada Nairobi dalka Kenya ka dhacay kulan xasaasi ah oo markaasi u dhixiyay beelaha dagoodi iyo murusade kuwaas oo ka wada xaajoonayay arin la xiriira Xasan Cali Qeyre waxa labadii maalin u dambeeyay ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamo gaar-gaar oo yeelanayeen ganacsato iyo odayaal ka soo jeeda beelaha murusade iyo dagoodi odayaasha murusade ayaa wakiil ka ah Xasan Cali Qeyre halka wax garad ka socday beesha dagoodi ay wakiil ka ahaayeen qareen Cabdi Daawud iyo walaalkii Cali Daawud kulamadan ayaa waxa ay la xariireen lacag uu sheegay in Xasan Cali Qeyre ay ka dhaceen laba nin oo walaal ah oo uu ganacsi iyo hanti ay iskula jirteen labada nin oo Soomaali kiyaan ah ayaa waxa la sheegay in Xasan Cali Qeyre si wada jir ah uga dhaceen lacag lagu qiyaasay 16 milyan oo dollar lacagtaas ayaana ahaa lacago markeedii hore laga dhacay dalka iyo dadka Soomaaliyeed kulankii u dambeeyay ayaa shalay galinkii dambe waxa uu ka dhacay hotel lagu magacaabo Moffin Park dabaqadiisa lixaad oo ku yaalla xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulanku waa mid u socday Xasan Cali Qeyre ayuu ku doonayay in xal loogu helo lacag uu sheegay in laga dhacay ay ku maqan tahay labadaas nin ee walaalaha ah Xasan Cali Qeyre ayaa ka baqayay in haddii uu dacwad geeyo labada nin ee walaalaha ah maxkamadda dalka Kenya ay imaanayso su'aalo ah cadeymo meesha uu lacagta ka keenay sida ay ku timid lacagta dalka Kenya iyo qaabka looga dhacay haddaba si uga badal su'aalahaasi ayuu ka codsaday beeshiisa murusadun in ay la kulmaan beesha dagoodi si xal loogu gaaro lacagtaas laga dhacay Xasan Cali Qeyre sida ay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka u xaqiijiyeen ila goobjoog ah oo dabcan arrinka wax ka ogaa wuxuugaal u ah dacwadda lacagta kana tirsan beesha murusade odayaasha beesha dagoodi ee ka qayb galay kulankii shalay ee hoteelka Moffin Park ayaa diiday in ay dhex galaan dacwadda lacag la isku haysto walaalahayn karanle waxaan u sheegaynaa annaga waxba kama galno lacag aan markeeda hore meel ay ka timid aan la aqoonin annaga dagoodiye aanan la dhahaa xalaal waxaan ahayn ma cunno lacagse waxaan markaasi u daynaynaa iyo eedeeda maxkamadaha u yaala dalka ay yiraahdeen Soomaalida ayaa si aad arrinkaas u hadalaysa waxay noqotay mid isha lagu eegayo sidaas waxaa jiray mid ka mid ah odayaashii beesha dagoodi ee ku sugnaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida ay sheegeen xogaha soo gaaray warbaahinta nuxurka wararka qayb ka mid ah lacagta waxaa la dhacay markii uu Xasan Cali Qeyre ahaa ra'iisul wasaaraha lacagtaas waxaa lagu soo qaaday magaca dowladda Soomaaliya oo la sheegay in lagu xalinayo dhibaato ka dhalatay bay'ada ama wax afka qaraad lagu yiraahdo crisiska xilligan lacagtaasi ay deeq ahaan u timid xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa xafiiska Qeyre la taliyay ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Cali Daawud oo la dhashay qareen Aadan Daawud kaas oo ganacsi badan kala dhexeeyay Xasan Cali Qeyre kulankii shalay ugu dambeyntii waxaa lagu ballamay in mar kale dib la isugu soo noqdo taas oo macnaheedu ahayd inuu fashil ku soo dhamaaday kulankii Xasan Cali Qeyre codsaday dhanka kale beesha murusade ayaa dhankeeda u dayrisay Xasan Cali Qeyre iyaga oo kula taliyay inuu ka sabro lacagtaas haddii ay ceebtiisa bannaanka imaan doonina uu markaasi shibka yiraahdo
حسن غيره ايا جبهان بو waxaa laga dhacay lacagtii uu markiisii hore ka dhacay umada Soomaaliyeed waxa uuna haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi halkaas uu muddo ka badan bil ku sugnay isaga oo raadinayo qaabkii uu ku soo ceshan lahaa lacagtaas ay ka dhaceen labadaas lin ee walaalaha isla markaana ku maqan gacantooda dadka siyaasada falanqeeyay waxay u soo jeedinayaan ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo haatan ah musharrac u tahay qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya in arrinkaas uu ka safro isla markaana uu ka aamuso si sharaftiisa uu ilaaliyo gesta kale hadii aanu daawadeen madaxweynaha ku xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maamihii la soo dhaafay oo liisa doorashada ka waday gobolka Jaadku uu ka baxo ee Meru ayaa waxa uu sheegay in hadii loo doorto xilka madaxweynaha uu kordhin doono wax soo saarka qaadka sidoo kale uu wada hadal la gali doono dawladda Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in dib loo bilaabi doono iibinta ee qaadka ee dalka Soomaaliya kaas oo ku saabsan sidii qaadka Kenya loogu fasixi lahaa dalka Soomaaliya hadalka Ruto ayaa ku soo adeeyay xilli in muddo ay taagneen arrinta qaadka oo ay Soomaaliya dalkeeda ka joojisay badeecadeeda in markaasii loo soo dhaafiyo dawladda Kenya ayaa arrinkan waxay u aragtaa mid markaasii utun ku ah maadaama ay si aad ah arrinkan ka ganacsanayaan oo il gooni ah ay ku eegan boqolaal ganacsato Kenyan ah kuwaas oo ay suuragal tahay hadii aan arrinkan loo fudo inay sameeyaan qallaase kale Kenya oo wajahaysa doorashooyin ayaa hadda waxa uu William Ruto u muuqdaa mid markaasii isha la raacaya hadba tabashooyinka jira si markaasii uu u helo kursiga uu ku haminayo ama uu doonayo Xamar waxa uu magan u ahaa xanuunka iyo naxariis darrada qaraaxyada iyo canshuuraha arxan daranka ah ee nabad iyo nool iyo shabaab Daacish ay ku kaashanayaan taas oo hadda ku soo biirtay magaalooyinka Beledweyne Boosaaso Kismaayo oo qaraaxyadii la geeyay wala inta aan istaagnay ma isweydiinay maxaa noola qarxinaya runtii yaana qarxinaya fikirkan xaq jirka ah madaxda markaasi miyaa u naas nuujinaysa oo markaasi waxa la yahay cid ka dhiniso madax bannaanidu ma ahan oo kaliya inaad joogto xafiiska ay madaxdu fadhiisato ee waa inaad fahmaysid mas'uuliyadda ay la imaanayso hoggaaminta taas oo dusha ka fuulaysa qof kasta oo noqdo hoggaamiye waxaana laga rabaa inuu dadka u hoggaamiyo inuu mugdiga ka saaro isla markaana uu tuso arrimaha markaas la isku hayo oo bidhaamiyo qaraaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa waqtiga la gaaro doorashooyinka waxa ay noqdaan kuwa markaasi kordhaya ugu dambeyna dadka hadii aynu eegno gudiga doorashooyinka ayaa waxay noqdeen kuwa markaasi hadba dhinac loo jeediyo sida hore adduunka Saudiyeen daawadeen waxa baraha bulshada lagu shaaciyay quraan la sheegay inuu soo saaray gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka maxamed awul warsame kaas oo lagu fasaxayo kuraas lagu doortay dhawaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iran oo ka mid ah kursiga fahad yasiin haaji dahir qoraalku aan la xaqiijin saxanshiisa waxaa ka muuqda qadaad waaweyn oo shaki gelinaya iyadoo ay faafintiisa bilaabeen taageerayaasha Fahad Yasiin iyo farmaajo ayuu haddana waxa uu khilaafsan yahay qoraaladii gudigan iyo shaqadii loo xilsaaray qoraalka ujeedka ugu weyn laga leeyahay ay tahay in lagu fasaxo kursiga uu ku soo baxay Fahad Yasiin Haaji Daher ayaa qaadka ku jira waxaa kamid ah in uu yahay hadiiba ay sax tahay warqada go'aan kaligiis uu qaatay gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka labo waxaa kale oo la yaab leh in qoraalka lagu bilaabay gudoomiyaha oo shakhsiyadiisa ku hadlayaan iyagoo uu gudigu go'aanka arrinka uu yahay mid ka madax bannaan saddex in uu ka hadlay fasixidda kuraas aanu gudiga xalinta hakin wax shaqo ahna ku lahayn balse aan ka soo gudbin oo kursi ka mid ah uu xayiray gudiga heer federaal ee doorashada inuu amray shahaado rasmi ah in la siiyo xubnaha ku soo baxay lixda kursi ee beledweyne lagu doortay dhawaan oo kan Fahad Yasiin uu ka mid yahay taas oo muuqata hordhac ay soo qorteen xildhibaano la doortay oo cabsi weyn qaba ugu dambeyna daawadayaal qoraalka ka soo baxay gudiga xalinta khilaafaadka ayaa macnihiisu waxa uu ahaa in la fasaxo kursigaas Fahad Yasiin Haaji Daher si aada ayaa isha loogu eegaya arrinkan cabsi xoogan ayaana gudiga la soo darsay taasoo ah in ay ku dhici waayeen hakinta kursiga Fahad Yasiin Haaji Daher Fahad Yasiin ayaa doorashadiisu waxay ahayd mid si aada isha loogu eegayay waxaana ka soo baxay natiijooyin wax ku ool ah oo xal wanaagsan ayay u ifisay xubnaha filla Soomaali ugu horreeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa si aad u daneynaya soo bixidda Fahad Yasiin Haaji Daher isaga oo markaasi daneynayay in ay la soo bixi doonaan xildhibaano kale oo si aad u taageersan
daawade barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halkan waa nuxurka nabaadiino daawade.